marka hore waa mahadsantahay in arintan oo maaragtay hadmaan hor u galo arinta ka socda mana degmada Afgooye ama gobolka Shabeellaha Hoose maadaama uu yahay deegaan doorashadeeda. Waxaan ku sheegaa in degmada Afgooye ay ka jiraan dhibaatooyin fara badan, khaasatan gobolka Shabeellaha Hoose, laakiin degmada Afgooye hadda waxaa taagan oo meel kasta laga og yahay ilaa muddo hadda 10 bilood laga joogo in ay biyo dadkii qaadeen, dadkii aada u rafaadsan yihiin. Aan meelaha madaxda iyo dowladda federaalka iyo dowladda maamulka Koonfur Galbeed iyo kuli aan kala hadalnay oo ilaa haddana wax oo natiijo oo laga gaarin ma leh. waxaana soo gaartay in maamulka gobolka Shabeellaha Hoose sida uu ka mid yahay gudoomiyaha Najax iyo gudoomiyaha hadda cusub ee degmada Afgooye inay isku sawireen oo dadkii xataa hal jawaan xataa ay siinin oo xataa hal ay ka war haynin oo inay raadinayaan inay magacaasi iyo igu sawirkaas ay ku qaraabtaan. waxaasina waa kasoo horjeednaa. haddana waxaan diyaarinaynaa guddi oo ku saabsan baarlamaanka federaalka oo kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye iyo Koonfur Galbeedba oo guddi wada jiro. arrintaasina waxaana soo gaartay hadda gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Najax inuu ku qaraabto degmada Afgooye iyo gobolka Shabeellaha Hoose. jidadkii loo dhisay Afgooye ilaa mana zoonahan gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka taagan dhibaatooyin fara badan. waxaan maqalnay in ay ka taagan tahay dhibaatada biyaha ka hor in degmada dhibaatooyin fara badan ku jiraan. waxaa kaloon sheegaynaa in wasiirada qaar ka mid ah waxaa maqaal nagu ah oon ognahay xugna aan u hayn hadda wasiirada Koonfur Galbeed qaar ka mid ah inay askar soo dirsadeen oo ay dhahaan degmada lacag hal noogu soo aruuriyo oo ayagoo isticmaalayo oo rabaan dadkii masaakiinta ahaa meeshii lagu caawin lahaa inay dhahaan 3 askari soo dirsadaan ammaankooda hala ilaaliyo, lacagtaas canshuurta halaga soo qaado, annaga gaar hal noo siiyo. arrintaasina baaritaankeeda meel fiican uu noo marayaa. laakiin arinta gobolka Shabeellaha Hoose ka socoto dowladda federaalka iyo dowladda mana Koonfur Galbeed madaxweynaha lafta garan ugu horeeyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal kulligeena waa inaan isku kaashanaa arrintaasi wax laga qabtaa. dadka masaakiinta ilaa 50 guri ilaa 60 guri ayaa biyo dhex daadsan. dadkii kanaaca hadda biyihii waa ka guureen, wax gurmad loo fidiyo mana ilaa hadda ma jirto. laakiin gobollada kale markay ka dhacaan madaxweynihii aaday, ra-iisul wasaarihii aaday, biyihii lagaa Afgooye 30 kilomitir ay u jirtaa, maxay u tagi waayeen? madaxweynaha Koonfur Galbeed xamar uu joogay, maxuu u tagi waayay Afgooye? marka arrintaasi waa inaan ka dhiidhinaa beesha caalamkan u sheegnaa dadkaas masaakiinta ah oo korkooda lagu gogortamayo uu ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Najax haddaan magaalada laga qabanna annaga iska qabanayno. madaxweynahana waa u sheegaynaa Najax inuu sida ugu dhaqsada badan gobolkaas laga qaadaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.